انت سوحي اهاين قضبادي وراركينا عاوة وقودور كرونا امي كان يساقو دمستران رزول وزارك حقينك حكومة دا فدرال كسوماليا ايامان تدافر مشروع ادكيسيغا سوغنان تا عنتاده ايو نفقادة ايجيسكا افريكا قيب تيسا سوماليا وربحين امور تاسيكو سابسن وحا ايجي محمد عبد ادلي وزارة حنانة حولها ليرتي داقة يا حكومة فدرال كاهي صومالي يا مانتا مجالا مغدشكو قبطي يكون كدافرك مشروعات كيسك سكونان تونتدا يا نفقادة جيسك افريكا قيبتي صومالية مشروع عن او مهم او صومالية يا حوكا سارية دالا ودمدا جيسك افريكا يقول جيران لا تعالي ديز بدل كعملا يا رمها كوحيران مدد سنة وشان سنة يسكو كوكا يا قيمة افري لبات 10 مليون او دولار كمريكن كا وحاولنا كوبن يا يصدح قيب او يكمدين حوجين تاعت كيسيكا هابكو وحسو سارك عنتادق عارهان بيرها إي حولها يسيدو كل حوجين تا أبوذها لقبسيقاه إزبدل كعملادا رئيس الوزراء كحيقانك حكومة دا فدرالكا هي صومالية حمناكا ترسان قولها وزيرادا اللي باعنو حمناكا سعودية دولة قبلة ديدا وكيلاكا سعودية فلياشا يدق بحياشا مشروعا أيانا كقيب قلي مناسبة دا دافوركيسا ومقدشا لقوقب تيمان تا agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya maxamed cumar nuur ayaa ugu horeen sharaxay muhiimadda mashruucan mashruucani wuxuu xoog saaraya wuxuuna qayb ka yahay in dadaalada geeska afrika ee ugu jirto inay ku midowaan inay xoog saaraan isla markaasna u yeeshtaan adkaysi isbeddelka cimilada oo aad u aafiyay wax soo saarka cuntada wax soo saarka cuntada markaa leenahay gaar ahaan waxaan ula jeednaa een wax soo saarka een badarka koroobka iyo wax soo saarka xoolaha oo aad u aafeyay daadad iyo abaaro isdaba yaala ayaa saameeyay marka mashruucani wuxuu qayb ka yahay heshiiskii geeska afrika waxa kaloo qayb ka yahay heshiiskii istaraatiijiyada afrika ee 2016ka wasiirada een qeyraadka dabiiciga ee geeska afrika ku heshiiyeen wuxuu qayb ka yahay hal abuurka een ka hortaga abaaraha ee Idrisi ayu qayb ka yahay wuxuuna qayb ka yahay istaraatiijiyada bangiga horumarinta Afrika ee la yiraahdo Feed Africa wasiirada arrimaha gudaha caafimaadka iyo diinta ee qaftay xukuumadda Soomaaliya ayaa ku bagaadiyay wasaaradda dafurka mashruucan waxa rajaynaynaa insha Allah ta'ala mashruucan iyo mashruucyada kale ee wasaaradda ay dafurtay ama ay dafuri doonto in ay qayb ka qaadan doonaan إن شاء الله تعالى هجاجدة عافماتك يو نفقادة ضدك صوماليات إنو قيبك قادن دونا يا رجين إنا أنا قد وحنا يخو سي أرقا أو معرت مشروع عن أدنو سجيدنا يا سجنان تا عنتدا يا نفقادة وزيرك يو تيمك كلاشا غيب رنتي أد بيوم هاتسينيهين ووح رنتي لو باهن يا هيو نغضا يا عمي حولها يا بيرها يو وحلمت كأهبا وإنت نغضا يا عنتي رنتي مضان زياد بر الله ونحرستي إن لو قدعيه إساق مركو دولد أها hawlaha soo dhan waxba laga qaban jiray mise maahan beeraha warshadeynta wax oo dhan intaas ka sokey waxaan rabaa wasaaradda inaan ugu hambalyeeyo inay xaqiijisay een milestone weyn iyo halbeeg weyn oo dalka muhiimad weyn ugu fadhiya waa mashruucan in xoolaha oo aan ku tiirsanahay nolosha dad badan oo Soomaaliyeena ay ku tiirsan yihiin isla markaasna dadka magaalooyinka jooga iyo dhaqaalaha dalkuna oo in weyn wasaaradani waxay ka mid ahayd wasaaradaha eega 1906kii ee maadaama xoolaha ugu badan iyo masdarka iyo sourceiga dhaqaale ugu badan dalka Soomaaliya oo ahaa xoolaha iyo beeraha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eelay ayaa sheegay in mashruucan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dadka Soomaaliyeed wuxuu si dhab ah uga shaqeyn doonaa xaaladaha guud ee dhibaatooyinka dalka ka jira dalkan waad ogtihiin isbeddelka cimilada dhibaato badan ayay u geysatay de waxaan ku jirnaa mar dadku ay dhibaato ku hayso inay biyo qaadaan iyo mar ay dadkii dhulkii u qallalan yahay oo biyo la'aan ay yihiin labadaas un baan u dhaxeynaa hadda guud ahaan dalkan insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa mashruucan maanta in uu wax badan ka qabto kaabayaashi dalkan uu lahaan jiray bari samaadkii hadday noqoto shay baaradii hadday noqoto seerooyinkii hadday noqdaan biixireenadii hadday noqdaan wareehii xoolaha ay ka cabi lahaayeen iyo hadday noqon lahaayeen si guudba caafimaadka xoolaha inuu wax ka qabtaan rajaynaynaa insha Allah Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ugu dambeyn hadlay ayaa tilmaamay baahida loo qabo hirgelinta mashruucan qofka Soomaaligi
odayga iyo islaanta qoyska leh waxay yaqaaneen goorta Soomaalka idaha lagu sii deynayo waxay yaqaaneen goorta xoolaha la daaqaynayo waxay yaqaaneen marka la aadayo hawd iyo marka halka la joogayo way u xisaabsanayd hadda dhulku buu soo ekaaday waa sababta wasaaradu shaqada haysa ay udub dhaxaar ugu tahay kubcinta dhaqaalaha iyo daryeelka bulshada waxaan aad ugu amaanayaa wasiir Xasan hawshan in muddo ka soo shaqeynayay hormuud bay wasaaradiisu ka tahay isbeddelka cimilada iyo siri loola noolaan lahaa meelna uma socdo ha loo noolaado baa la yiri oo ha loo qalab gurto oo ha la iska dahaaro oo gaashaan adag ha laga xidho maxamed idle universal tv muqdisho شركة اسمها أوغا سعودي SSC أيا لغا سوصارة غوانو كو آدن إن قاتوما أي كان مدح بنان تهي بنتلان إيا سوماليلان اسمها أو شرجرا إتقبتا أيا شيغي إن إيسان سوحو لدونين حلبان كو متلا بنتلان نسوو كان كاني هرتو غوانو واسي سيداس إغراد كو أخيي لغاري اسمها SSC خاتوما أي غارين واساويي waxa weeye inaan anagu qoreynin inaan laga qoran karin garowe suuqiisa maamulka haddii jira qoran karin haduu qortana inaysan ahayn wax shaqeynaya mucaaradku inuusan qoran karin muhaafidku inuusan qoran karin gudiga labada xubnood ee naga jiraana inaanay matelin cid iska sharixi karta oo ka tirsan SSC khaatumo butlaan inaanay jirin horta go'aanka garaadku sidaa u akhriyay weeye sababta kalifteena waa sabab aad garanaysaan waxaan rabnaa cid kastaaba inay noqoto khasab annaka iyo Puntland walaalaan nahay laba maamul oo walaalo siman baan u nahay walow maamulki naga weynaa inuu yahay oo na ilaashado oo na ilaaliyo baan u baahanahay aadna waan ugu mahadcelinayna halgankii waxay cod kaga qaateen iyo waxay cudur kaga qaateen iyo waxay calaf kaga qaateen ba wax si sahlan lagu ilaawi karo ma waxaanu madaxay noo saaran yihiin garabkoodaanu taaganahay anana garabkayaga aanu ka filayna arintan waxaa laga yaabaa dad badan inay yiraahdaan maxaa sababay waad ogeydeen waddankeena waa la haystay maamul inagoo kale ama qabiil inagoo kale aba haystay 15 sanadood bay haysteen way inagii dhiidhinay ka dhiidhinay way inagii ku dhimanay way inagii iska kicinay waa tii la shirado dadka SSC qaatuma degana ay shireen waa kuwi go'aan soo saaray inay ku midaysan yihiin go'aan inay maamulinayeen waa kuwi soo saaray idinkuna waa idinkii taageeray magaca dagaalka way inagii ku galay arintaas horta waa inoo horreysay waana isku waafaqsanay maanta markii doorashadii Puntland timid maamulkii inuu maamulnimadiisi maamulkii ahaado iyo inaanu xildhibaano soo xullo oo isqaban weyday cid kastaana waa garanaysa arintaas arintaas waa isqaban weyday waa isqaadan weyday waa kala badbaadinay markaa labadii maamul waxaan qaadanay go'aaminay inaan kala badbaadino kii yaraay hadda inoo dhashay aynu wada ilaashanno oo dadkeedu isugu yimaado ninkii shaqo rabaa usoo shaqo tago ninkii iska soo sharaxaya iska soo sharaxo doorashada dambe markay imanayso keenni horan halkiisii inoo ahaado inoo ilaashamo garab aanu anagu u noqono iyaguna garab noo noqdaan doorashada hadda loo madlan yahayna haddii 49ka dhiman lagu gelayo 17ka haddii ay loo qaybinayo beelihii ka haray SSC labadaba waa u fasaxantihiin garab hay'adda statistikada qaranka ayaa maanta daahfurtay barnaamij lagula soconayo xogaha horumarka Soomaaliya sida warbixintan uu ku eegayo Cabdullaahi Axmed Nuur munaasabada daafurka xogaha horumarka Soomaaliya ee himilooyinka horumarka waara ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socota hay'adaha kala duwan ee dowladda barnaamijkan oo ay daafurtay hay'adda statistikada qaranka Soomaaliya ayaa ah hannaan lagula socon karo xogaha kala duwan ee dalka gaar ahaan nacyada dhaqaalaha caafimaadka iyo waxbarashada iyadoo la adeegsanayo aaladda internetka sharmaarke maxamed faarax agaasimaha guud ee hay'adda statistikada qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan xogaha horumarka himilooyinka waara la soo bilaabay sanadkii 2022
maantana la gaaray guulo waxtar leh sidee si joogto ah aan ugu report gareynaa ugu update gareynaa loo arki kara bulshada ay ula socon kartaa qorshaha aan ka lahaynay yoolka aan ka lahayn sidaas u ahaa marka sida maanta aad ku arki doontaan qaybtiisa ugu horeeyay wuxuu ahaa marka hore in indicators-kaas si updated ah loo geliyo tiim ka shaqeeya jira oo agaasime faaduma ay hormuud ka tahay tiimkaas naftirkooda waxaweeye iyagana waxaweye dadka wax soo bandhigi doona ay ka mid yihiin marka maalin walba marka indicator update garaynaa dadka marka halkay kala socon karaan indicatorka ugu dambeeyey horumarkaan ka gaarnay iyo qaybtood marka sahankay sahanadaan ka helaynaa sidii sahanka qoyska miisaaniyadda qoyska oo sanadkan horaantiisa aan soo bandhignay qaybtoodna si joogta ah waxay uga imaanaysaa xogta joogtada ah oo dowladda lagu helo ama administrative datada ay ka imaanaysaa wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya maxamuud cabdiraxmaan beenabeene oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in soomaaliya laga faafin jiray oo keliya waxyaabaha aan wanaagsanayn balse maanta la hirgeliyey hannaan laga heli karo xogaha kala duwan ee horumarka uu dalka ku tilaabsaday waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaada daahfurkan xogaha horumarka soomaaliya ay ka gaartay himilooyinka horumarka qaranka horumarka waara aan annaga ka dowlad ahaan ka waddan ahaan aan qayb ka nahay sida ay inoo sharaxeen dadkii khubarada ah madaxda hay-adda ka mid ahaa ee halkan warbixinta faahfaahsan noogu soo jeediyey daahfurkan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay shaqada soo gashay iyo waxqabadka ka muuqda in lasoo bandhigo gool trackerka xogta maxaan ku dhahaa soo bandhigayo oo qof kastana access u leeyahay online ahaan inuu meesha u rabo ka galo suu ula socdo xogagta iyo horumarka laga gaaray iyo performanciga implementationska dalkeenna uu ka gaaray qorshaha horumarka qaranka oo wax badan isaga mid yihiin himilooyinka horumarka waara adduunyada dhan qof kastaba uu halbeegyada UN-ka commitments-ka ay dowlad kastaba qayb ay ka tahay waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta tiimkii ka shaqeeyey oo hormuudka ka yahay agaasimaha guud ka sakowna tiimkii agaasimaha waaxdan barnaamijkan kasoo shaqeysay ee faadumo iyo keenadiid iyo dhammaan qof kastoo qayb ka ahaa roolkan maanta aan daahfurayno sidoo kaleenta dadkii inaga caawiyey iyo consultantskii sida alexander hadda prestationka na siinaysay iyo tiimka UNDP-da oo ayagana garab istaagooda inay arrintan guulaysato qayb ka ah inaan u mahad celiyaan rabaa qaar ka mid ah shacabkii magaalada garoob loogu sameeyey qaliin indhafiiqid ah kaasi oo ahaa mid bilaash ah ayaa ka hadlay sida ay uga faa'iidaysteen warkan waxaa magaalada garoob nooga soo diray xasan heykal maanta oo ah maalintii labaad shaqada ayaa si dardar leh uga socota halkan iyadoo dhaqaatiirtu ay u sameynayaan adeeg kala duwan bulshada gaar ahaan dadka ka faa'iidaysanaya fursadan kuwaasoo isaga kala yimid qaybo ka mid a gobollada puntland in ka badan 4,000 oo qof ayaa loogu talagalay in loo sameeyo adeegan halkan waa qolka qaliinka oo ay dhaqaatiirtu qaybo ka mid ah dadkan ay indhaha qaliin ugu sameynayaan haddaba qaar ka mid a dadweynihii ka faa'iidaystay fursadan ayaa la hadlay universal tv waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda maxamed barre haystan la yihahda waxaan u imiray qaliin indhaha wax laga qabta marka hore ad waxba saas uma arkayn caad baa ku rogay qofka muuqaalkiisa oo mugdi ilaa 7 sano meela may mar baan dhakhtar tegay okiyaale waxba iga qoray kamid dhowr sano ka hor shalay baa limi maanta qaliin baa galay alxamdulilah ilaa baa mahad iska dhicin allaan u mahad celiyey alii magartay dadkan loo keenay oo t isagaa ummadda maratay su meeshii marta khayr kugu jiray iyo isagaa og magar aad baan waayadda iyo dowladda ugu mahad celiyeynaa
قرت هذا نصمة سما بركة هذه هذا الحمد لله ما شاء الله هذا من محمد ريمة يا عثمان يبان أنا بريس وحال ساعة بلمين أنا ما ذو إن شاء الله ودينا في تالي بس بلا وعي ما نجي أنا بليرة أنا بدرين كاك ما أنت خلين كاك شتاك في عم بكرة كم هو وكفي أنا والله يداويي والله ما ركتي علي وكفي أنا وكفي أنا الحمد لله شو سمين نقدر كإيش شو سمين داو كشوا واحد وداويي نوتي قليم بانقلها تسعة على قوقر وحير وحير عاد بايلا هيدا ما قام إلهي إله بعد داولة وحرباي هو كأر كتير لكن ما بضل هذا مركز أكثر من حقوق ولا تلي برسون غير بريدان إنه ما خلاص صون بريك صون خديل هاي فاضم فاضم أحمد ده درين كا كور ما أنت خلي بكش ها في أنا ها يا أفيعنا أي محاك لك ولا أنت دكتور خير بانك لك ولا أي تو والله لنا إيش ما كور فيها إيش ما كور تو المين سو حوا كأرك عليه لكن وحاك جري علش أي هذا دروات مايرك عصب دقمة برعو يكحجين كيسا يا ما تحل كي كلوريج مايرك هره دقمة داسي وركن وحنو صدري عبد الرحمن عمار مناسبة نوحيد مسيح رسالة لرسو أغاسيما يا حايد مناسبة إحلالك أي كل كالوريغيين ما يركي هوري دقمة برعو يسودو كلا ما يركا عصوب كحيجين كيسا يسودو كلا ما يركو حيجين كي هوري دقمة برعو مناسبة داسي أو كاقب صنطي هوتيل كالدالي مقالة برعو عكسو قيب غلي قيبها كالدوين برشدة اللي بعدك سعودي قوها وكيلة دا صومالي لان يسودو كلا مامل كا قوبل كا توقدر وقو رنتي نوح حالك سيكا اللي ما يركي هوري دقمة برعو عبد الرزاق إبراهيم عبدي كحيجين كيسي مقتنع عبد محمود باريره إيغو نكور بيحيه وحيابيه أو قاب صومي مدد يحيلك أي توقين aan ku sheegshay kara laakiin wixii aanu qabanay iyo meesha aanu ka qabanay waa wax runtii cad oo kaleere weey mudane gudoomiye waxaan kula dardaarmaya dad isku wad baan kula dardaarmaya maxamed xirsi axmed oo gudoomiye aan ku wareejinayaa in badan wuxuu ku ololeeyay kuna faana inuu 20 sano ka shaqeynayay dawladda hoose ee Stockholm City waxaanu ka rajaynaynaa sidii suldaanba sheegayay iminka magaalada burco oo u eeg Stockholm iyo London oo la isku daray مدن قدومي دولته هو سحوش عليك بيلان كعنتا اللي نسوي قليه واحد اللي يقول واحد فرين نافق على الحركة هاي صار واحد عفيس كذا البنا يا عد كستا ومجال هذا برعو يا قرا كبتش وكتاب وشغل عودي عف هي عدي بوح نسوق لك عليه طالع نو تدل دونا ما يشان رنت يروح على نسوق لو وان بخامي دونا تذكر والله تشن دونا تراي كمان أحسن روح لبدن وحول كانوا ونقاضنا إن شاء الله ضد قرب شوك تسو ملا وحنقول ما غيره قبل كذا صوب وحصو تران ودقالة كسر عويان ورجع يرمها وحكا قبطان مرحوينا يا حكومة ديسا وحنقول ما غير إنه رنتي ما أنت قبل نفسي تبوك شراء إن ميزانية لحنا مليون اللي بود ربع رمانك أسب لما تريق اللي يراده سنة كان ما أنت ينقر على السيابة المشعلها تاسر تقولين أنا حلو أنا ما برش غير وحنو كنت رجل دولنا برعك هم ياش اللي نقاله هنا نسوي لنا إن شاء الله بإذن الله البر برشدة إن برع تد سبيريت لبا هاي أنا ونعكسن أو تعل مقالة ده قديا دبت به واسكو حلو دولنا قديا دبت به واسكو حلو دولنا وحلا يا هاي آلي آدم ما هتستهين ولا شقي ولا عكسن يد قراش في عن يحرير في عن أي عيدك بوليس هو هيا قولا عصبة سوسة عطاي من السنة هدي إلى هيدا هذا وحلاه هاي ملك الصو عشور كوجرتو أما هول هذا كتاب حمل عسنا أدبان سودوينيا سودان أدبان سودوينيا نكا سودان سكو حافظ بانو هاي سيف عمانو قرنه ونن ما مول بدن كسو قيب قلي تبرعات بدن كسو قيب قاتي سكو حافظنا عند جني وحياه بدن سو قبتي وح بدن يدك سو كرني كنا دهري برعته مركو هذا وحلاه هاي ما مول كي هره صاحب بدن
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك waxa maanta magaalada garoobe lagu soo dhaweeyay musharax madaxweyne Puntland Ahmed Ciise Cabad warkan waxa mar kale magaalada garoobe nooga soo diray Hassan Haykal musharax madaxweyne Puntland mudane Ahmed Ciise Cabad ayaa maanta ka soo dagay magaalada garoobe caasimadda Puntland iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada garoobe musharaxa oo kamid musharaxiinta ugu saameynta badan doorashada 2024 ee Janaayo ayaa garoonka diyaaradaha ee Garoowe waxa ku soo dhaweeyay qaybaha kala duwan ee bulshada aqoonyahanada mas'uuliyiin kala duwan oo xilal ka soo qabtay dawladda federaalka iyo sidoo kale Puntland ururada haweenka dhalinyarada culimada u diinka saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale bahda suugaanta musharax Ahmed Ciise Cabad ayaa sidoo kale waxa galbinaya gaadiidka fardaha oo ay ku xirdhan yihiin astaanta ololaha doorashada ee musharax iyadoo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen galbintiisa gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo lagu dhajiyay sawirada musharaxa musharax Ahmed Ciise Cabad ayaa markii uu diyaaradda ka soo dagay waxa uu ku nastay hoolka nasashada ee garoonka halkaas oo uu kula hadlay dadkii qaybta ka ahaa soo dhaweyntiisa intaas kadib waxa loo soo gudbiyay musharaxa dhanka barxadda weyn ee magaalada Garoowe halkaas oo ay ku sugeen kumanaan shacab ah oo taageerayaashiisa ah waxana uu halkaas uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo qaban kara dalka ka hadlay hadda waxaan isku koobayaa kaliya inaan idinka mahadnaqo dadkan wanaagsan oo leh nabadoonada oo leh aqoonyahanka oo leh siyaasiyiinta oo leh gaar ahaan dhalinyaradii haweenka waa idin mahadcelinaynaa waa ka xunahay qoraxda muddada u dheeraa taagnaydeen ilaahay ha idin sharfo waxaa naga ballan ah insha allahu Puntland mid ah Puntland wada jirta Puntland nabad ah Puntland xasiloon maamul reer Puntland u adeegaya gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka dhalinyarada iyo haweenka ayaa ah maxaa xoogga digsamaca insha allahu barnaamijyadeennu waxay ku salaysnaan doonaan sidii loo horumarin lahaa nolosha dadka reer Puntland waa mahadsantihiin waa taan magool curatay iyo sidig timaan deebe waataan maqaar loo sidiiyo murihii toosnaaye waataan makowii candhada loo masaxayaaye madaxweyne waataan la helay miigan oo adage madowii caddaan waataan loo maqsuud yahaye waataan maqdarad loogu dhigay meel fagaaro ahe waataan mushxarad darameliga muusig loo tumaye waataan raggii noo munaamaanta soo degaye waataan miftaaxii la helay meel xerayd fuoye الله يوم كمير دالي قلبي هو أمي دي الله يوم كمير دالي doorashada madaxweynaha ee Puntland 2024 ayaa sanadkan ah mid ka duwan sanadadii hore oo ka xamaasad badan iyadoo ay u tartamayaan musharaxiin aad u fara badan kuwaas oo doonaya inay qabtaan xilka Hassan Haykal Faisal TV Garoowe shirkadda dhismaha guryaha ee Albeed Construction and Real Estate ayaa wareejisay maanta furaha guri dabaq ah oo ay ka dhistay gudaha magaalada Muqdisho warbixintan waxaa eegaya Abshir Cabdullaahi Amiin waa dhismaha guri dabaq oo G4 ah kana kooban 8 apartment kaasi oo laga hirgeliyay suuqa weyn ee Bakaaraha dabaqan oo loo dhisay hab casri ah oo la jaanqaadaya dhismiyasha caalamiga ee dunida ayaa waxa hirgelisay shirkadda dhismaha ee Albeed Construction and Real Estate oo ka shaqeysa dhismiyasha horumarsan ee guryaha madasha ayuu injineer Ahmed Cali Xasan oo ah madaxa fulinta ee shirkadda Albeed Construction and Real Estate uu furaha guriga ugu wareejiyay deero macalin maxamed oo uu soo wakiishay muwaadinkii loo dhisay oo lagu magacaabo cabdiraxmaan cali maxamed deero macalin iyo injineer axmed cali madaxa fulinta ee shirkadda albeed construction and real estate ayaa ka hadlay guriga ay maanta wareejisay shirkaddu maanta ay taariikhdu tahay 23-da 2023 waxaan taaganahay xaflad furan wareejin oo aan maaragtay guri dabaqa oo aan ka dhisnay maaragtay Bakaaraha oo G+4 ah kana kooban maaragtay 8 apartmentigiiba uu ka kooban yahay 3 qol 2 musqul iyo jiko maaragtay si fiican loo dhisan gareeyay
oo ay dhisteen shirkadda Albayt Construction and Real Estate ayaan maanta u taaganahay furowareejintiisa. Waxaan u dhisnay macaamilkeena lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cali Maxamed, waxaan ku wareejinaynaa wakiilkiisa oo Deero Macalin Maxamed. Soo dhow Deero, aad baan mahadsantahay. Shirkadda Albayt Construction oo gurigan u dhistay Cabdiraxmaan Maxamed Cali, furayaashii waan kala wareegay. Shirkaddan aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. anigana magacayga waxaa la yiraahdaa Deero Macalin Maxamed. marka furayaashii shirkadda waan kala wareegay, waana mahadsan yihiin. gurigana si fiican ay noogu dhiseen. marka waana ka gudoomay furayaashaasi. dhinaca kale, shirkadda dhismaha ee Albayt ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay adeegyada dhismayaasha casriga ah ee ay bulshada u hayaan, sida uu sharxayo Injineer Axmed Cali Xasan, madaxa fulinta ee shirkadda. gurigaas maanta noo dhammaaday ka mid ah mashaariicda dhismaha ee waddo shirkadda dhismaha Albayt Construction Real Estate. waxaan kusoo kordhinay maaragtay waxyaabo casri ah oo maaragtay aan kaga duwanahay shirkadaha kale, oo aan u talagalnay in macaamiisheena iyo dadka aan wax u dhiseenaba ay ku qancaan, oo ay ka mid tahay in aan u diyaarinay water filter system oo guriga laba qayb ka kooban, oo aan ugu talagalnay in kan koowaad u ilaaliyo wixii cara ah oo incase haddii ceelka inta jabo tubooyinka biyo soo raacaan, aan uga difaacnay in guriga tubooyinkiisii ay cara fadhiisato. ka labaad, filter systemka kale aan ugu talagalnay qaybta saraasna aan ku xirnay, oo aan ugu talagalnay in haddii aan ugu talagalnay in biyihii filter aan ku sameyno oo waxyaabaha harmfulka ah sida bakteriyada iyo waxaas aan uga ilaalino. waxaan kale kusoo kordhinay guriga fire system aan u sameynay, oo aan ugu talagalnay in incase ilaahay ma keena haddii ay dhacaan wax daba, in qofka uu iska difaaci karo dabkii. waxyaabaha shirkadda ay ka howlgasho oo ay maaragtay sameyso waxaa ka mid ah naqshado casri ah oo aan aad maaragtay loo casriyeeyey oo maaragtay kuwa ugu dambeeya ah. waxaan sameynaa la talinta dhismayaasha iyo kormeeradoodaba. la talinta markaan sameynayno qofka waxaan kala talinaa, tusaale ahaan guri dabaqa markuu dhisanayo in structureka gurigii aan kala talino, sidoo kalena aan kala talino waxyaabaha materialka ah ee fiican ee guriga la gelinayo. waxyaabaha aan soo kordhino waxaa ka mid ah in si quality leh guryaha aan u dhisno. guryaha annaga inta badan dhisno waa si quality leh aan u dhisnaa, qiimahana waa qiimo dadka raali gelinayo. si aan sidoo kale u ilaalino badqabka dadka degaya guriga, mutuleelka aan isticmaalno wuxuu leeyahay markastaba friction oo qofku ma suuro gelayso in u dhaco. mutuleel oo lagu sibxanayo waa ka ilaalinaa, mutuleel friction leh oo quality leh oo damaanad lahaan dhignaa. sidoo kale bulketiga aan u isticmaalayno guriga waxa waaye mid qualitygiisa aad u sarreeyo oo tijaabo fiican soo maray, oo aan si naba maaragtay jabaynin even haddii waxyaabaha qaar loo isticmaalo. waxa waaye waxa kaloo isticmaalnaa rinji lead free ah oo aan lagu sii moobeynin, oo qofkii hadda markii la mariyaba qofkii soo degi karo, oo aan loo baahnayn maaragtay in gurigaas hawo la siiyo oo aan maaragtay lagu samoobayn. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho. guud ahaana warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studio-ha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa, waa naga intaa.